بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. وحن هلكن سبو حدا او كاملة او تاغير سنهاي شركة مدحوينها ان هي مدحوينها صوماليا او سعودي او غلد اماضي اماراتك يكي خوري اي وسيرة دينا يو هدي بيد ما يو وسيرة دا كونفوريد اي هدي بيد صوماليا لان يو لغو دهد ليه صوماليا ay ku galeen London labadaba si buuxda ayaan u taageersanahay waayo waxaad oranaysaa Soomaaliland ilaahay ba korba wadada toosan ku hagaajinaya markii aynu dabaray waxa loo yaacay Soomaali weyn mana la hadal haynin wax Soomaaliya iyo Soomaaliland kale yiraahdo marka hadayna dabarka bariga ku xirin madax dhaqameedkeena iyo siyaasigeena iyo kulligood wax wada tagelaan koonfur wada tagelaan kaasina wuxuu ahaa dayax godkiisii helay oo aynu ku soo meel gaarnay oo maanta waxaan qabaa anigu inaan Soomaaliland baahad lahayn hadayna beriga cartay iyo lagu shiraayay hadii beed maayo iyo imbigati hadayna dabarka ku xulin Soomaaliland maanta mayna hadal haynaan maantana waxay soo gaadhay heer laba dowladood labadii dowladood ee lixdankii isku darsaday ay wada hadlayaan sidii ay u kala guran lahaayeen ee ay deris wanaagsan u ahaan lahaayeen aad iyo aad baan u tagsanahay Soomaaliland distoor bay leedahay way madax banaan tahay waa la og yahay caalamkii bay nagu garab taagan waxaan leeyahay waxa loo socdaa loo tallaabsanayaa waxa weeye go'aankii la wada gaari lahaa ta soo socota hadii tan laga gaarsiin waayo ta soo socota ee Soomaaliya ogos bilaab maysa dhalaanaysa iyo inagu sidaasun baynu kala ahaanayna hadalkuna halkaasun buu ka sii ambaqaadmayaa waxaan leeyahay ha lagu caloor samaado hana lagu gadab taagnaado madaxweynaha iyo xukuumaddaba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu oo communiqueegii ay soo saareen labada madaxweyne afar qodob buu ahaa qodobka koowaad wuxuu ahaa in la taageero go'aamada shirki London oo saddex afarta qodob waxa moodaa saddex inay iska hesaan dirihiin qodobna wuxuu ahaa mahadnaq in dalka imaaraadka carabta oo marti gelinayay qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in wada hadal ku siisadaan haddaba qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa ka dambeeya oo ahaa in qodobka afraad oo ahaa gudidu gudidii labada dhinac ee shirka London bilowday inay ka soo taliso xidhiirka mustaqbalka labada dhinac waxa uu noqonayo in kala gurasho ay noqonayso iyo in si kale ay noqonayso marka muhiimaddu waxa weeyaan xidhiirka labada dal wuxuu noqonayo mustaqbalka gudiyadan ayaa ka soo talinaya inay Soomaaliya aqbashay inay Soomaaliland tahay entity ama in meel gooni uga madax bannaan oo wada hadalkan la soo fadhiistay uu sabab u yahay in ay ahayd in Soomaaliland ay acknowledge gareysay Soomaaliya inay tahay entity madax bannaan waa intaas qodobada muhiimkooda nuxurkooda waa intaa marka waxa weeyaan Soomaaliland runtii guul inay uga soo hoyataad moodaa inay sii socoto waxaad ka dareemaysay wareysigii saaka BBC ee subaxii ay siisay farole oo uu sheegay ulaha madaxweynuhu wixii uu ii sheegay Shariif iyo wixii meesha ka soo baxay kala laba ahayn oo halkaa uu calaacal badan ka muujinayay isagoo maalintii horena noogeen warqad ka qoray oo uu cabasho muujiyay marka runtii Soomaaliland waxaad moodaa inay maalmo maalinta ka dambaysa iyana achievement imika defense waxaad moodaa difaaci aynu geli jirnay reer Soomaaliland hadoonay inay imika ku jirto qolada in ka soo horjeeda wada hadalladu bismillaahir rahmaanir rahiim meeshan hadda caalamka wada caalamka wada ilaahay waxbuu ka maagan yahay iyagana waxba u yaala inagana waxba inoo yaala waxay la tahay waa bilow aad u qurux badan waayo inaga naftigeena stress badan oo inahayay kuwela tan sano cid aan la hadlana weyn dunidan wax leedahay warkoon la hadla yaa jiray markay Ethiopia ka go'aysay sida Ethiopia ogolaatay oo siisay xurriyadda oo ka go'day Sudan waxa ogolaatay Sudan baa ogolaatay Falastiin waxa dajiyay waxa weeye waa dowlad Israel arintii Oslo Accord ee ka dhacday muxuu ahaa 1993 waxa weeye East Timor Malaysia waxa la ogolaaday waa dowladdi Malaysia ogolaatay oo inay ka go'do waxa weeye marka waxa kaliya meesha yaalla waxa weeye istamar markii Malaysia xoogaa isxariifisay waa tii laga qaaday referendum referendumkii laga qaaday 95% bay istamar waxay ogolaadeen inay xurriyad qaataan oo sidoo kale lagu qancin karo marka inagu referendum diyaar baan u nahay sidoo kale haddii ay inaan waran Ismaac Salaamayn laba dowladood carabta hadda maanta ay ku shiriyeen Dubai carabta ku shiriyeen maanta intee dowladood oo yaryar weeye qadar waa dowlad yar Dubai waa dowlad yar Abu Dhabi waa dowlad yar Saudiga Oman Yemen waxa weeye intaas oo dowladood bay iyo jiro carabeed oo walaalaha dadku waa isku qabaayil weeye marka waxa weeye waxay noo diidi karo laba Soomaaliyeed inaan noqono oo laba dowladooda oo wax badan ka dhaxeeyaan
dhaqaale ka dhaxay wax badan ka dhaxayaan waxay noo diiday ma jiro iyagana waxa weeye waa inay ku qancaan xaqiiqda meesha taalo weeye waayo shacabiga lama qasbiga caalamka maanta cid qasbi kartaa ma jirto iyo inta waa goshahay dadka in xuquuqdooda la ilaaliyo marka waxa weeye timba loo xadhaya faafinay ku dhamaatay arrin si wanaagsan rajaynaa ka qabaanu